BBL-ka laga xaranayay argagixisadii la wada galay. Marka dadkaasi BBL iyo nabad iyo nolol ku dhagan labadii sanaba waxay uga dhamaatay argagixa waxaaba ku hayaa oo argagixisa uga xanuun badan CBB iyo nabadii nolol wadnaha barta ku hayaan hawl ma qaban waxay qabteen ma jirto ciidan ma dhisin wax alle oo ilaahay unta ay qabteen meel ma dhisin qori ma saaran ummadii ayagaaba argagix ku riday maanta wallaahi iyayahana waxaan runta ku sheegaa haddii dadka maanta Soomaaliyeed oo Itoobiyaan gacal u haysta dowladdan u haysta argagixisa ka waran oo ka cabsanaay Itoobiyaan la yaqaana waxaana kala axmaray cadaw aan isku nahay oo dalkii ku joogto ilaalinowsa koor ku hanjaboos oo aadan jawaab aadan ka bixi karin aani Xasan Sheekh waxaan hayaa shalay anagoo Kenya isdagaarsan inuu la soo safiyay markii badii intaad ogeyd la kala maray waxay dhahaan hadda ay meelaha marayaan kulligood cawada nibana ugu siil ahaa la soo kiristay hadalla isbeeska aan ka dhahan uu ka xanaaqay aa ku jiray maanta cawada hadlay xanaaq uu xanaaqay ummadan in muxtaram uu heysteen oo fiican mar walba madaxweyne farmaajo waxa lagu tacaayay abi wuxuu dhahaa in brother hebelo buu dhahaa yaacni ummada Itoobiyaan nabada ay ahayd diriskana nabada u ahay waqooyi nabada ay ahayd ummada nabada lagu kala ganacsana ummada waa isjecleed laakiin maanta anagina Itoobiya badayni soo hunguriyeysa ay noo hanjabto oo aan laga hadlayn ka war dad aan bad naga dhixeynno oo bad aan wadaagino wada hadalka galeyna ka war oo iska kaacaynayso oo laga cabsanoyo yaani Cabdi Saciid ani hadda waa soo dhageysana waa baxa waxa hadalada ka keenay waa ciil iyo wuxuu uu hadlaayo marka ani alaasan ka dhihi lahayd oodowayo yaani waxba la isku eedeynin qofkii xanuun haya asaas oo qayli doono reer xamar saasay dhahaan ma ahan shamsa hadda cayaanka Ruto meel aan ka gala la ahay dad kale haygu soo ayayahana dhihida hadalkaaga iska samaariyo ayayaha kale haygu soo ayayahu soo jeedid ayay hadda meel aan gala la ahay fiiri ilaaha cabsi ayay dii qabsa waa ilaaha weydiina ayayahani si ilaaha kugule waxa iiga jawaabtaa kan oo wasiirka gaashaan dhiga Kenya Soomaaliga hebelo ducaali iyo Faarax Macalin maxaa lagu haystaa arintaas ii faahfaahi ba waxay adoo raali waa aamusa aniga sheekada kale hande sheekada inaad ku socdaa raba adiga ku socdaa laga ma leexana ismahaad maxaa tiri ayay ku sheegay ayay hano ee Faarax wa waxa waa Soomaali kiniyati diiqadooda ayra lugaha ku galay wadankan ma lihiin boqol jeer u sheegay 100 times laakiin ayay waxay ismoodeen kiniyani ismo ma ku qurxinay ayay wallahi aan ku qurxinay kiniyati ma tihiin maxaa in ka galay ha isbirayaan ha isqalaan ha isburburiyaan what is your business ha in sababta arba Faarax Macalin lagu qabsaday inaa ii sheegtid ana hadu ku sheegay ama ayda ku sheegay ayda ku sheegay kamilo ducaalana waa lagu dhagan yahay liir aadan barad ducaalana waa lagu dhagan yahay macnahaas maxay tahay ducaale laguma dhagana waxa kabinetki idil baa la dissolve gareeyey kabinetkan waa ku jira isaga so he's gone he's jobless kabinetki waa ka baxay Faarax Macalin maxaa af soomaali ku dhahdaan kabinet CSS golaha wasiirada baa kabinet kenyati lagu dhahaa ingiriis isfaare ku soco kor waxaa idiin soo saaray naakeys istaadi loo diray caruurta iyo xaquuqooda kan laysii dagaalada la geliyo arintaas waxaa ku jirtaa waqooyiga soomaaliya marka doodaasna mar ku soo dara qofkii soo akhriyay naagta iyo kestaadigeeda kolin waa research fundiskii lacagaa lagu cuni jiray baa umaleynaya see ku soo ismaanay ma horta shamso waxa dastuuri waa salaama khayaarta hoos jirto waa in salaam aadi asxaabta ba ismahan I always say adiga soomaali baana waa ka xanaaqa qof kenya igu tilmaamo marka I know ayay waa kula kaftamay sorry ani waa kula kaftamay don't worry ani arar ima qal ayay ciyaal casiira la yu dhajiyay af soomaali iyo noo ka soo jeeda laba usbuuc hadda isticmaalin uu balumaaba aniga dhibteeda haysta balaash baa ku fiqfiiqa farta agarta marka ayay waa kula kaftamay soomaalinimadaada qof walba og qofkii ogeyna ma isa garanayo almiina walaalayaal odowa dhibaataa jirta odowa dhibaataa ani camal ma jarata hadda ani markaa raba inaan su-aal weydiiyo qofka dadka markaa su-aal la weydiiyo mar badanaa su-aasheed mal maadaama ay luqadan tahay luqada soomaalida ay tahay luqadiisa dhibaato kalena aa jirta odowa
waxa jirta qofka markuu rabo inuu fikradiisa maskaxda ku jirto rabo inuu soo bixiyo si qalad ah u soo baxa. Waxa u maleynayaa dhibaatada waxa haysta Saciid, ninkaas Saciid la dhaho ma hadlay qan tusaale ahaan aanu hooyo ay dhahdo orodka BE-keed waxa lagu dhahaa marabi dharaa dhaqaa. Ani waa su'aal iyo jawaab islaheen yaa meesha lagu weydiinayo meesha lagu ka jawaabaya xoogaana asagana ma aqaan ma hadlay qana umar art of maxaa la dhahaa speech ma haysto horta ninkan ma haysto antaas waa qarina laakiin hadalku dhahaa absolutely xoraaruna ku jira anuu raacsanaa hadalku ma dhahay shabaab baa ka raynaysa arrixisada no arrixisada ka raynaysa etoobiyaanka ma dhahay taas laakiin dowladda inaad daciif tahay absolutely waa ku taageersan ninkaas hadal sax u sheegay laakiin adigu waa qanciyadaadaha madaxiisiyaa u socotaa ninka waa ku jeeda cadaalad ka hadal cadaalad ka hadal oo pointigu u socdo u qurxi waxaa dhahdaa haa pointigaana u socda dowladdu weeb istaayshaa qof walba saas inuu ugu korto oo interview ka bixiyo hadii ayaga meeshaas isdhiga odowa maxaa u diidsan taha I don't know hadaa space furna hadalkaad waa arka tweetkaad waa arka waa qaldan taha saaxiib aada u qaldan taha 33 sano argagixiso kula jooga maanta inaa dhahdad waa la buunbuunina waa ku qaldan taha walaalo yaa buunbuuninaya aawa Saciidini aaway kii kale lafta gareen aaway sug wax yar shamso aaway dadkii oo dhan oo maamul goboleedyadii kale oo la hurdaan la cashayaan la seexdaan la quraacdaan argagixisada mana ka hadlayaan hadaa isbeeskii qof baa dhahay wuxuu dhahaa dowladan hadda joogta shamsaha ila dhexgeli soomaaliga iga duulahay fadlan ha ila xanaajin intaan yara isku soo aruuriyo balyuun iga lumin ii sheeg maxaa rabinaa dhaho waa ilaawday maamul goboleedyadaa tiri ma la jiifaano argagixisa waa ilaawe shamso anaa ku xusuustay goboleedyada la cashayaa tiri almiina pointiga u socda waxaa waaye dowladan laftigeeda aa dhahday arrixisa la dagaaleena arrixisada noweelada gaasha haafe odhahay ayada marka hal weydiiyo maxay odhahay lacagta maa ku yar hal weydiiyo hubka maa ku yar hal weydiiyo wiilashii la xasuuqaaye ma u dhameeyeen hal weydiiyo muxuusleygii la hubeeyey aaway hal weydiiyo intii ninkaa lagu dhihi lahaa warninio arrixisaa taageerta ama ma taageer halkan intaasaa oga baxa walaale caawan koleyba anuu isbahaani ayaga dhanba tiirkaa la geeyaa dhihiraa dadkan waa sumoma waxay doonaan bay sheegayaan yuusuf oo markii hore naga baxay aan ugu soo noqday yuusuf soo dhowo warhaada meesha waa ku Soomaalidu waxay tiraahdaa haduu dhaxmoodo maxaa lagu daweeyaa horta ruwaayada intay gashay anuu xana mooye iyo hindan mooye cid kaloo dee ruwaayada geli karta anuu halkan kuma arko waa masalooyinka waaweyn ay soomaalidu yani ruwaayadihii waxa ahayd qiimaha lahaa yani nuxurka badan ku jiray dhaba yahow horta arrintan al-shabaab horta wax yaraa niga sheego anu waxaan ka aaminsanah al-shabaab urudiimeed maaha niman meel fafadiyo oo diin u dagaalamay xaq u dagaalamay ma hadda waa baad arkaysaa shacabki soomaalida laynaya filinkan waa filin horena waa hadda waa ilaahay waa filin soomaali lagu soo dhexdaayay waa ganacsato amar hadda tii waxa arkaysaa nin suud gashan oo qurux badan oo garka xiirtay oo lemis oo gaari Lexus wata oo markaa dib loo leenay kaasi waa al-shabaab horta al-shabaabta nala soo sameeyay waa dad dana gaar ah leh ganacsata ku jirta dad siyaasiyiina ku jira horta waxa waa ku wareereen haddaan nidhaahnaya ah iyaan ahayn al-shabaabta lagu sheegay waa niman dana leh oo lacag urursanaya wey taana waxa ku jira kuwa aan tukan kuwa aan diinta islaamkaba ku jirin iyo kuwa kaloo badan siyaasiyiin ganacsato horta filinka al-shabaab waa saa weeye soomaalidana lagu wareeriyaa oo looga dhigaa inay yihiin urur waxaan urur nahay waa tuug weeye marka niyo horta halkaa ka fahma nimankana waxyaabaha lagu garan laayahay ee gacanta loogu taagi kari laayay waxay tahay dansinin talabaan oo kale ama maaragtay nimankan falastiin ka dagaalamo oo kale maxaa la yidhaha iyaguna falastiiniyiinta oo dee mabda la yaqaana maa mar waxaan ku arkay
إله بقى إنسان رئيسي وروح ليسا يسوع حرقون إنت الدمر الله سعوتي كاريك وصارن الله يابل لنقل وابا الشباب وابا نيكا دين عرب من وحي ويران من مدير باهد مقعبه ويران نيكا زينو ولي الصلاة حتى تكذي عرون بالليف بس على شوات إني الجيك واني مكاوي نوع والبين كجلا مكا فيلن كان يانا لو تورين نوان كاسي واني من دانا كارا له واني من سياسين دولتين كجلا بارلمان كجلا هرگیز هرگز سوال می‌بولا پدیده دو آلگا سفری وی کلی حفیظی کلی یی مرکز فیل کارت وایتا آرتا تا چه سال که باهیه مرکزیه اجلا دن ما تونا لیتل و رجینه یه نیکان وسیر که حالا هرتا نمی دگیسه و حالا دگیسه نو حکمی دو حویه اینکه سوشل میلیا و حیابات کو ارکتان دم مرد رومی کردی آنی بار ارکه آن غنون سعی پناه سو غاول یعنی سوشل میلیا سفر دل استعمالو اخیرا اتلاعی کنار خلاقی دو غاول کلو سوساریه وسوشيال ميديا سو نوقدي اما ندغيسن تايم بدل ما كليو مد ما كو سوق غوينيا هذا قول بافر لاين يير كان يي سو باي نيما يهو ان نمكي نبد ان لا لا لها نيما مبادئ لا بلا حي اي احاي شمسا كو جرتي تتك حلاش اها اي احاين كو جرتي احاين اه مايا مايا اي دورتا اندميو اندميو اراه بو هذا الكليان فيري نيما يهو ددكو مرخ يضاقان دد با لو سو دخترسدا شمات غرا wanti dadkan lagu soo dhex darsaday imey kama bilaabane waagi u farmaajay joogay iyo waagoreysay bilaabatay samad garan dad waxa jira magacaana sheeganaya labyaaladina lagu kula jiro oo dana gaar leh iyo magacaana markaas ka hadlaysaan magacaasi sharaf uu leeyahay anuu sanu aaminsanahay hatta farmaajay laftiisu inuu yaa ku laakin waa idea way samad garan anuu farmaajay hatta inuu ku jiro in kala ma hubo laakin waa idea waxa ay wadaniyad iyo dal la difaaco iyo wixii lagu hor yimaado dawii wala beddel wadar xisano kuwa shalay tooliye laha dari ba tuuga maanta la dari ba maaragtay dari ba maaragtay ah maxay ahayday wali ah somad garan waxa san shaq maxmuud kan aan diidanahay munaafaqa kuwa qabyaal ku diidan ba jira oo magac nabadi loo sheeganayo marka waxani waad bay isku wada dhex jiraan marka niman iyo dadku waad kala garanaysaan hadda niman ba qol furto nabadi nol dabraash wada saare isma jirno kun baan sheegaya dad xalaal ah ku jira iyo dad ka dhaqaysan magac iska isticmaalay develop la galiya marka taana noo kala saaran leh magac bal dadka kala magac kala u bixiye laakin magac aan dabada noo leeyahay CBB han loo daayel ma dareeyo waayo in fact wallahi dad ma culays isku urray hadii dadkaagu ay balatay oo qolo isku qarinaysa intee qaadato ay jirto ma faraa uu qaadin ma inda waayo waxaan uga qaadin ba ku sheegaya aan odaway waxaan uga qaadin wax weeye magacani wuxuu xambaarsan yahay message samad garan anaga marka masuuliyadana saaran waxa weeye hadda nin walaalkii halkan demagriisan ka sheegay laakiin aan filagaadeen in warsab oo kale dad badan saas jira oo imi ka butland farasi waxa filim kale kale warheedey goorman isku ogaanow in dalkaan wada difaacin daana awd qiimo adiguna aad kalmadu ka timi ee butland iyo dalkaan wada difaacin mabda baan lahayn goorman xaafad noqoto goorman ninkaan la dagaalamayna lahayn waa munaafaq leh waa wali ilaahay uma tuu soo diray official samad garan kala miirmay meeshaan dadkii xalaashaa soo hiray ani dad oo dad tuugu raacin dad tuugu ma markana qolba u furnaaro hadda aan ila yar kaftay meedin saaxiibka iyo aanad u jeclahay laakiin aan nagu jirin barakee soomaato ahlay waxaan ku nigi goor ma ku qoray anaba gudoomiye gaashaan wargaashaan goor ma aniga aba deenshaado inka bixi jiray goor ma aru ku qoray jamaad garan marka intaasina way kaftan kolay walaalka wax dib uma haysto waa nif fiican weeye laakiin waxaan ilaahay iyo dadka hal kala saaro yaan magacan yaan magacan wax weyn buu taagan yahay magacyo la ijaafeen laakiin individualiska aad arkaysan filanka ka dhacsan dadka lagu foofo intaasan leh warba ku soo celiyo waad maadsan tahay Yusuf oo mid hadda request ku jiro the president ugu qoran tahay ba kamid dadka nabadii nool sheegtay inay kamid yihiin oo arshabaab ah oo waxa weey baro hal dheeray qolo waxa weey kiga hadda waxa way xilka laga qaadiya ah marka waxaan ila la kala miiro oo xisbiga members iyo uu noqdo supporters oo kala yeesho oo waxa way xisbiga dowlad ee iska diiwaan galiyo ee nidaamka dowladnimo meesha ka jira wuxuu culaysiisa isku rarin baan ku dhiga qashin oo dhanba ah dadan diiwaan gashanayno ee xisbiga hadlayaan meelaha ku arkaya oo badan samad garan baba diiwaan gashano ee haddii aan odowayo hadan magaca soo qaato sawirka soo qaato halka ay raaxo odowayo leero waxaan doon ku hadlo
waa inaad qabataa way marka waxaan leeyahay dadka waxaan leeyahay dadka la ka way dad badan aan fiiri hadda twitterada uu niyo wuxuu noqday arigu horta Soomaaliya hadaan nahay wada ariga including myself haddii yar baan ugu jira rusheeyaan u baahan in lagu yiro nala daweeyo Soomaalida imika dad arkay waxaad arkaysaa meelahan la xireeraha iyo waxan la isku leenayo 500 qof ku jirta meel wax fiican laga hadlayo 10 qof ku jirta Soomaad garad horta dad saa u baabay baan waxaan u badan hayo horta aan duceysano oo dadkani waxay u baahan yihiin daawo u baahan yihiin imika qolka hadda ku soo qortid ama jeerteeriya wii islaynaya Soomaali waa lagu soo wada galaya wax fiican hadda ku soo qortid cid ku soo galay bas I think walaalkay Cabdiraxmaan baa yanow tii ka hadlay aad u dhageysanay which was right niman iyo dad badan oo waxa jira defensive debate-deena aan wax badan ku soo kordhin inay si kala fogaayaan ma dadkaasina waxan la fiilin gaar ah loo yeesho reality-ga waxa weeye sidaan ku socono social media yaani hadaan ku sii socono wax Soomaali la yiraahdo jiray wareerihi shalay wada dagaalamay ee isku xafada ahaba maanta Twitter isu soo galay isaaye de halka loo socdaan uma garanay marka niman iyo waxan ilaahay wixii aad aragtaan tararaxayna hal qabto qofku fikir wuu lahaan kara oo yaani wax wuu diidi kara waxaanu dooray anuu maanta dhaxal sheekh maxamud waan ku kacsanahay ee sanan tan ku kacsanahay kan waan ku kacsanahay waan oran kara laakiin waa inay ahaataa dibeed xalaal oo waxaaga aad sheegaysaa laakiin isiraay iyo qabiil ay iyo anaga reer hebel iyo nin ku naceb reerkaas u yahay iyo waxa hadaan dhageysano kuwaas kaliya dambi ma leh anaga dambi leh dambiga anaga kula jira marka intaas aan lahayn waan ugu socday warowda waa maasanta aa may caafiyaan ku dhigaa dadkaas ku isku hasraacsiin baan ku dhigaa madaxa ka oranaya hadda isaacsiin ee waqtigaagina waa qaadanayaan marka saa u fiiri teeda kale wax dad badan ba hadda lama raadiyo dadka badan aanu waxaan ogaadayba inay culaysiin ba garanaysa toban qof hadda oo isfahamsan tiin oo wax kala faa'iideysa meel isugu timaada 500 qof waa ka fiican marka oo ku timaado oo naa iyo wax aan macna lahayn iyo wax aad ka faa'iideysan baysan jirin garanaysa commission de kulliiba hadda TikTok heer TikTok iyo waxa ku soo jabay heer Facebook oo dadan ku haya toban sano ka hor baa meesha soo barayaro heeraha eriyada oo tolkay oo iga maqan baa oo eriyada oo waa weeye platformyo aan ku eegsado waa toban sano ka hor dad Facebook yadii dib ugu noqon marka waxaani haddii dad soo koorseenayo oo toban sano ka hor meesha maraynay ka soo koorseenay wax oo macna loogu soo biyaano garamaayo waliba tan waa mid sii liidato oo xataa waayaha baasha waa lagu kaftami jiray oo waxbaa lagu kala qaadan jiray xeer qabyaaleed ilaahay hadda tan qof sababada aanu hadda laba maalmood eriyado oo tusaale u soo qaadanaya maalinta labaad waxaa laga yaabaa reerkii baa soo ka baxay oo banaanka taagan fikirkaneysa oo isbiibay marka meesha dadkaana dulqaadna ma laha sagaasha kale qabyaaladii iyo waxaan jirin bay ka sheekeynayaan iyo eeran la ceegsada marka baasha ugu yaraan bal dulqaad u yeeshaa dhiyada qoliyaha qabiilada ceegsanay soo dhawaada waa isaga sheekeysanayna meerkan meeshan waxa toobig baa saaray haddana toobigii waa ka dhex arkay marka iska soo gala mar dhowa waa iska soo xiray walowda waayo waa aad baa ku saabay balaa ku yara soconaya miya horta soomaalidu qarannimo inay difaacdo diyaar uma aha horta dibishiishiin hadday rabto inay dad la tartanto yur iska tiraahdo dad waxaa arkayaa magaraysa magaraysa madaxweynihii hore horta waxba nin dhinta iyo nin maqan midna xorka ma sheego su-aal waxaa jira nin maqan hadalqaadkiisu waa nin joogay ceebtiisa tahay marka abi axmed maxilligaasi dekaduu sheegtay iyo badaha waaweyn waa kii tv-yada la soo fariisanayay wax yur yidhi maana arag kanna maana arag oo isagana intii masaajid meel soo qabsaday iyo cadowyni alshaal sumeeyaan ku ogeyn Itoobiyaan baa kusoo biiray oo wuxuu ka dhigay wax cusub hadda cadow noqday aanu taariikhda isaan ku hayo kun sano iyo ka badan bay cadow ahaayeen marka new soomaalida dib ay soo noqoto farmaajiga xasan dibishiinta laga bilaabo intaa waxay ka dambeeya bal qarannimaha loo dhaqaaqo markaasu baa qeyrka la sii celin karaa haddayse aheenna dennimada farmaajiga absolutely waan ku leeyahay soo saar dadka la kala safay yihiin aan dadba uma arkabe dal la jeeriyo waxa weyn intii lagu durduriyo xilli la xisaabtan karay meesha la keero oo maalintii sida ruuto waxa weyn maalintii dhiiqo gasho dhulka waxa weyn lagu soo yareyn karo eriyo dhul looga yimaan karo dadkaas baadir wadankan maamulka dad qabiilo loo soo saaray waxa la rabaa afka taagayo
afrikaanka hadlaba afka jabinaya allah allah xariisay sidii waxweynaha qaalaya amxamsiya allah allah xariisay nin qab iyo hadlaba loo baahan yahay laakiin in yar oo tiishan qabo iyo oo yar oo iska dawaxsan ma garanaysa in lagu meereysto aan ma qabo dadka halkii iyo qabkii baa ka dhacay oo waxa uu daabasho labada wax ka badan boo xil qaban karo inaan la arag garan maayo aan fikirkaaga in kula aaminsan yahay adan maxamed laakiin maxamed mida kuwaitiina rag waaweyn oo psychological adiga ka diyaarsanana labada eray isticmaashay farmaajo iyo xasan inaan ka kala wada inaan ku fahansanaa ma ogtahay taa aan dadba uma aqaana badee labadiina dawaqsan baan u aqaanaa ayay markii inaan noosbi inaan noosgilisa isku dayda hadda adiga adoo xamse dhankiis ka socda ra-iisul wasaare xamse adoo ka wado saas waaye conspiracy marna al-shabaab baa tahay marna farmaajaa difaacaysaa marna xasan baa difaacaysaa isku kaaya qarxisid baa waa dhay warmeesha sakriyo isuma qarxiyeesha dadku waa kala hadaa sharaf rabtaan heshiiya haddii kalaa niyo qurcyada qaybsada oo ku kala taga intaasaaaama nabadii ka kari laanaa inuu qaatee waxaweyfasiray ma ogtahay luqada uu ku hadlaa fasiray oo dadka ma ogtahay psychological qofka waaye oralka ma ogtahay inaa fasiri kartaa loo baahan yahay yuusufna ma ogtahay odawaay anaa qora ma ogtahay nabad iyo nolol yuusuf xataa waxaa ldhihi jiray yuusuf action aa ldhihi jiray cabdirmaan samooda xataa joogay markhaatiga waagaas marka dadka uinaa odawaa la soco warsamamada soomada soo dhawow faadmaya soomada soo dhawaada waa saga sheekaysanayna meesha maxaa idiin baxay odawaade wax kale anigu waxaan u jeedaa dadku nabadii nololbi wada ahaayeen malaha aniga haha waa dadku badankiis waa waxay ahaayeen dad wadanayiin ah gadaal bay waxaa weeye qabyaaladii iyo wixii markay arkeen iyo wixii laisku dhex wado warmaya maya anuunoqon mana noqon doono anaa igu darjirada aduu faadmay ma waxaa leedahay dadka fiyoba kamid ah hadalkaaga saasaa u faamay weligeele ma gaadin dadaa arkaa hadda kala guraayo kala cararaayo saaxiib ahaa su-aal weydiinayo faadma dadku nabad iyo nolol iyo m b b iyo waxbay ahaayeen bal adigu haddaad naga tirsanayn hageed ka tirsanaan jirta yaabo waa lagu yaqaanaa horta m b b waaba cusub tahay waxaan umalaynaa hadda doorashadii kadibaa loo bixiyay qolada u badnayd badbaado qaran marka anigu marnaba ma ahayn c b b walaa nabad iyo nolol waxyaabahaas aan hambirraxday maana ahayn faadmo waxay kala qabsatay budland first use action waxaaway marka ayada meeshaas siyaasad kasoo gashay siyaasada soomaaliya dadaa kasoo gala ma ogtahayaqoon inaad tahay waxaad tiri marka waxaa u malaynaa ferifiyuba marka aniga siyaasada iyo arrimaheeda aaba ku jiray xataa siyaasada soomaaliya marka wallahi spacekan aan ku arkaa dhahaya dadka cusub iyagoo aan aqoonta marka xataa space mus club house aanu mucaaradka keeni jirnay iyo madaxa yacni waa la yaaba marka xataa qol profilekooda fiirisay 2022 iyo 2021 iyo xataa samaystay profileka baa waxay ku leeyihiin dadka cusub dadka kan a anaa idiin sheegaya bunfastiga aad arkaysaan in badanoo kamid oo maanta shaarka qabta waxa waaye waa c b b ku yaacday puntland marka hadda annaga cidaa uga dacwoona yuusuf ma lagaaga dacwowixii nabad iyo nolol ee helo daran anaad igu soo dacwanaysaa horta faadumay horta waa in badan baan ku aqaana adigu ma garanaysmaya faaduma gabar agta faaada in badan baan aqaanay laakiin waxaan dhii sheegaya dad badan baana soo dhex galay dad badan baana soo dhex galay hadda mar dhowitaan kaftamay dad la kaftamay nin gaashaan la yidhaho saaxiibkii waxaan arkay nabadii nool ba hadlay goolo qore anu waan garan waayey marka waa la kaftay waxaan ku yiri war gaashaan dee guddoomiyihii waxbaan ka ogaay guddigan ku jira dayaa goormaa lagu qoro wuxuu yidhi cidda qor wii la kaftamo dee halka ka sheegi kari maayo marka dhibka jira waxa weeye fiiri dadku runtii anu xasanna waa diidanahay farmaajaan la socday eesananta waa diidanahay wadanka yani waxani mabaadii bay ahaayeen fiiri dadkii waxay u badeleenmaya dee nimankii nugu jirunba halkan kale soo maray ninkan leeyahay warsabe afka ku xun bay jiray maalinta waxaan arinaysa butland fersi iyo deli supportgar wardani aan dhigi dagaal kula wada jirna gohorbaa isbadeshay marka dadku waa iska wada saa dad saasaa nugu jira marka
dad waxa jira ay qofkayga dhagan tahay horta nabadii nolol fiican in la kala fahmo fiican dad waxa jira in qabyaaladu ku jira laakin ay meel kaga dhagan tahay meesha in loo sii daayo ma hadda wama leh dad waxa jira reereysan oo qabiilaysan oo nabadii nolol bad reero u isticmaalaya kuwaasina way jira laakin waxa ku jira dad badan oo fiican oo xalaal ah ku jira marka wixii aan dad kala garan maysan laakin dadku waxa jeclaan lahayn inay wixii kala saaraan waayo hadda qolba furnaa oo yar galay infact taatirka ma jeclaysan in naga bedelaan inuu taatirkan iska bedelaan ku giri marka al-shabaab iyo nabadii nolol iyo dareer ay waxbay meel wada marka waxaan ku rinayo waxani waa defensive xal ma keenayaan marka dadkana kala barta dadkaad wax ku haysataan magacyo gaar u la baxa reerna hawla bixina way reerku de wax fiican u baa guud jira waa daalaysa wallahi adintaas ma tirtiro dad aan oo waa adu waxa uu soo gashaa meesha fiiri fili dad qaar halkan wax u soo gala fafan arigu waxaan u soo galaa badnishi arigu waxaan u soo galaa inaan message gudbiyo fili this is the difference from other here fan bay dad iska soo galaan oo deeqa hadda jarmalka joogay iyo kuwa kale iyo iska guriga iska joogjoog meeshan fan bay u soo galaan maqaydiin lama tago winterada lama tago wali winterada hadda summer baab lagu jiraa winterka hadda soo gashaan meeshan way buuxdaa marka arigu ma soo galo fafan waxaan u soo galaa message inaan gudbiyo marka difference ka jira taas waxa ku socday wala kaga mar wa salaamaya ninka Ethiopia uu taageeray kaga ma saxbaad aku sameeyay may message wuu bixinay dadka hada raaca adin ma aragtay waa ku foos wareereysaa waa madaxaan baan ka taabaysaa marka anuu waxaan ku dhigi lahaa qof walba waxa weeye tareefa kaanu wataa meel buu soo furan karaa wax waa soo qoran karaa culaysiisa kugu noqoray haddii waa reerka xataa ay baasha tagto oo macal meeg reerka uu galo xataa inaa xataa waxaa la isku dayaa intaa dhegaysatid oo si fiican ugu raaxaysatid cayda reerka inaa iska baxay oo aadna idin ku socda ugu yaraan haddaa comment uu qortid waxa weeye meel fiican baa ku haysaaran kuwada meesha saa u haya qofku macnaha marka aad ku dhegtid maaragtay buuxii macno la yeelanaya laakiin ku soco markaa dhexe fili odowayo aan kaga dhex gala waxa jira fili horta aniga iyo cabdiraxmaan waan qaqaanaa axmed faarax waa dad waaweyn baan nahay dalkan sharaftiisii iyo soomaalinimadii meeshii la taagnaa baan ognahay fili waxaana gubaya dhalinyartiinan yaryar waxa weyde waxaad ka bilowdeen cadiidi cali mahdi oo is eriyanaya fili annagu waxaan soo aragnay dal iyo qaran iyo soomaali qurux badan marka markaan aragno fashiladan jira it really hurts us somaad garan marka wixii baan rabnaa inaan bedelno dadkii wax u sheegno innagu waxaan maad soo arag waxa laga yaaba dadkan halkan kula doodayna soo gelaya inay 20 jirri iyo ka weyn 30 jirri yahay somaad garan oo dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii baa aysan garanayn marka xoogaa xanuunkana yar haya annaga wax weyn waxaan soo aragnay wixii baan rabnaa in lagu soo celiyo waa intaan wax kale maaha waa kaaga baxwan baan sata yuusuf laakiin tuurig lag sooma aaminsan oo dhahay don't put all your eggs in one basket marka siyaasada Soomaaliya saas ku shaqeyso marka aanad warsama aad u taageera kulay qofba meelo ka anfaca moqta hadda warsama ka badan oo bangiyad warsama waa kuma kulay ninka ugu fiican Twitterka radio kulmis la ilaaha illa anigu horta horada naga aamso dheer ku duugnay hadda maxaa inta meesha loo keenay ma bi joogay yani macnaha ma xasaasiyada la rabo dood oo halka codkayga laga duubto oo laga dhigeen anay ka hadlo oo waayo saacad waa still waa chambalde waa aqta wali ma kan hadda wasoo baroni ya horta aru aad baa xal soo horkeeyay shakhsiyaadka laga sheekay waa nib aanu qofka hadii uu qofka asaga aragtidiisa wata ma ma sayd oo kale qofka la dagaashay aad iskaga dhig laakiin maal walba meel hoos waxa social media hadda war social media hadda soo gashay hadda waxa arkay walaal ahmed faarax ka wardiisay hadii ka galay ka dhacay usmeeyay ahmed faarax imika qaar baa intay qaadeen bay libsay gumbariyeen markaasay dirac u xireen marka horta social media markaad ku jirtay fiiri let me tell you one thing waxaan public ku oran ma waa garanaya waa garanaya tik wallahi ahmedow ku soo xigtaa daasa u sii socota maya soo dhigaba adoo inta lagu soo sameeyo maya fiiri social media the point kan rabeen aan sameeyo waxa weeye social media hadda anuu sawirada ma soo dhigaayo TikTok soo dhigaanu waxa doonaa ku sameeyo aroonka laakiin social media hadda soo gashid you have to be prepared waxaan odhan inay dhacay wax ka weyn yow yusuf fiiri hadda ahmed yusuf ahmed waa sax laakiin ninka hadda uu soo hadab mid jooga koow number 2 waa nin isaga dhalo u jeeyay misal maxay dhigi jireen soo nin maba ahaan qofkii ka hadlay isaga la way hadda intaas way ka duuban tahay inta waxa ma fahmin laakiin waa taageera oo taageera waa laakiin
أنا لايك تاجر أو أورثم. ولا لو كان إني وحول ما خلنا شيء. ليش فكري وفيري؟ هنا ده نقدر الشخصيات كان. أنا قد أودي. وده كان أتكلم شكل إنسان مساكين تا. سألوا شيء كني سنبي برايا نقضي. ده كان ما شكل مساكين تا. حق فريسة ما حشكل. ورقة عادي شو كده. أي بابا صري. أروح أركيس أقف أوحوا هاي السنة وحوي. ما يدك. ناران وحي حد كليب والغسو قدبي وحوما لينا يا لبدا يضو معارب ساسو اي تحينا ما يا فادم سيدي روتو يا سمعين وي سيدي روتو سوغا نكودا ماية وحا اي مقاطة حد قيم كي ونيو هو كرا ساوشي ديد باكوان وينتلان فرس تبي كوران او قصيان كوا حاجي كوران في الصوماليا كوا ميل دحيا عيان كوا يجيب اسايستو اسعير سنة يو اسكو عينا يا سي بي اي نبدا ينولول مركا كلي بس ده وحي إلا نقطة أنا جماشي إن وح كده الآن ما دام أعتري أدرك قريتشر ما حد ما وحي ده إنس لبعض إيو أو وحي سالو جد بقى خلاص فهم في الأرض يين وحي ما أعتري براند لهم حي كلها هاي. أدي وفادم يوسف كاس يوسف كاس. فادم الله. سوري ربنا يرجع سو كعب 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 يوسف. هذا سؤال كويدين وحنوصل قريبة إلى هوس إسكاف ديار فادم سعدية وإذا بدر سلام everybody in the space. Hey, Samawadi, I can see your new profile picture. Thank you, Ayman. Superb. Yusuf, beautiful picture, mashallah. And Yusuf, TikTok. Did you say you put your whatever pictures on TikTok? You're in TikTok? ماي بوكاغاتا تيك توك انا ما وا دغاغا ماي وا دغاغا waxaan idi waa moolal may waxaan idi en tik tok ta waa profile waa waxba ma galiyo laakiin waa kulahay profile waa kulahay ta waxaan iska qaadawda ماي waxa ka hadlay jiray ee sawirada meel kasta dhiga tik tokna waa ku jira marka waxaan soo orday in aan hubsado ma dhigayga bisawaroon maya dikhole nin aanu isqariyay sawirada meel kasta ma I don't hide anything laakiin may waxaan ka hadlay tik tok markaan ka hadlay walaalkay waxa ahmed faarax baan ka hadlayay oo aanu TikTok daawanayaan arkay kuwa ku kacsan oo de sawiradiisii bilibsteegi wax soo marbariyay marka boolkan ka hadlay wax kale ma ahayn waxa ahayd nidaamka iyo social media han wax way wal isku wareeriyaa oo yaani war Yusuf TikTok ma way isticmaalin xagee sagayn nimaani TikTok ma ya adigu ma isticmaashid sawirkaagi ba soo qaateen qaar TikTok ay soo galiyeen that's fine and adi kumaan arag rali no rali CEO ay wax ku soo dulduubeen waa u kaari inkii wuxuu yiraahdaanu een shimbira ka baqayna hadhuud ma beeraneen anigu social media ha inta aan ku jiray ama halay maago in lay maago aniga ma I really careless hadda qofka hadda xumaan ma qaaday meega waxaan kaliya anigu masuulka ahay naftayda aniga wax maaga ay dhiftay lay maago ima dhiftay soo taa ajir baabas kaliya anigu wax maagaan kowal wala aday indii markaa ween kisaxanay ina wax maagaan kowal ha shakhsiga ku xiran taa cid baagayo qoladani maagi sanow si karanayaa waxa jira CBB waxay ahayd koox ka hoos shaqaysa xisbiga NNN dad xisbi siyaasi ah dadka Soomaali oo aqoonta iyo sharafta badan baa farmaajo taageeri xisbi ku jiray weliina ku jira macnaheedu ma aha inay dad ku jiraan laakiin waxa jirtay amaasiir ka hoos dilacday ma garanay horta kali bari gaama madax u ahaa gurka ma garanay gaama madax u ahaa ama أنا يوسف بحوله أنا قريت لي دتك مرك يوسف كاسو دتك سؤال شو في جامع ولا شوابين ها هاي أنا ما يجي كاي هذا ما يجي كاي مرك political organization وحليه قد أصدق يا كعانك قارب أشري يورين تري كعانك كدرين كعانك وحق العالم أحمد أو أيه ما حد ما ها you don't need to make anything because وحب الله قاعد عن تيك توك بالو جي نيو عن دلعته مش اسكفري so يوسف سب فادو جواب سي أروي ذيك الدقيقة وهذا وده سلام يا أنا بيرسونال كم هلا هذا بيد فاسو كي سو يعني كي يمتارس كي يقولي أنا أفتياش ودي أقولشون قد بنتي ليه أولي ملا قلا إن ساق أفتيالو أنا أختار وليه لكن أنا ما بياه بيرجع تاسيو عليه سو فلي سو دري على إنك بقولن فرستنا وصارن ده بركة ماله وحاسين ما أنا إن أنا فهم أفكو إنه كتير سنين تري فرماشة تغيير تري أما أنا نين هنجري إيه ماها
أنا فرمت شيء تغيير تري إنك سأل عنه وإحنا كسوق قرية تري إن كان هذا التري سوشيال ميديا لكن هذا هو تغيير أركت يوسف على الروائن الورد ده كان قرية فرما مشي دي سقاه وحيلان كتير كنا نواجه كنا طلعنا هذا إن هذا مرة وهل كويس وكوي كروح يلاها عن كدي ذي وسمين تري تلاقوين عن سعدية ما مكشة أحمد سعدية مرة واحد طاير عن مغ سعدية علمي سما آه ما مغلوه ما يكوح ده النبضي نور وحي كنا هذي هذا استيل بقى إبا أيها معي السنة يثي وهاوي قلاب حال السنة يا قلاب أوليد ملقارك وشددي أنا شرح مركة وحي ولي بقى هذا كتير حسن سؤال شا مو مغل شورطة ما هي مو مغلين سعدية سعدية مو مغلينينا أوكي كسو anyway every political organization حلي قلاء هبار قفتوها عييان وكهوسرت أدعس القواي سكوت عيينة بعان لكن مقربين ويا وضد أخلاقيان أنا مسنين فرصة مر سعدي هذه الدولة ده تاجرته أما مرر كقار كل قدر درمه وقف أخلاقي شرف له عنا عيب كم قصة لكن ده كان عييان كاين CBP دو ما هاكلية نبض عن الله why the world كويس كده يهدى هنا الدنيا تاجران جارهان يحوين دو أقول لهم يصير دور الشادي سواء صعدا وكوه يقول ناس السنة هذا كنت يروي يعني سوشيال ميديا CBB دونا وقال ناس تبيلي قال بضعنا ناس تبيلي لا كو حسن تاجر الناس تبيلي حقا هركيسية وحا يبحي قال الله كو لا في عنادا في رسل كو أفهم هو هيجا يبحي وكو مصرحة لا هيجا حتى كدر هيجا SSC كدر وحا بس كدر كو يقول لهم انت مركز هيجي ما بعتلام بغف جروبية ده جروبية ده كنو انكارت غبا كو يقول لهم انا وقف انهارقة بس يبوق مي يعني which one is the least مقتاي يرى مقتاي والله واحد كم سكى يقف في واقف في مين هذا كم كود ترى الليس يا بعض دو كتير هذا سور دي ما عندنا هذا أنا نم بقى يعني هو كاس يعني أنا مالك وهاوي يعني أنا وأنا حزب فوضى تري حزب يا نبي واحد شخصيات بكل هذا مركب أنت سامي ويجي سعودي واحد أنا نمك ما حد شخصيات بكل حدان طاي لكن مت كريا عن سكيل عينه and يان غير الله ماجن هذا حنركي إنه ليس دري أنا ومجي. يعني أصلاً حلو هو إذا حلا همين كده مركي سورة وحلا قال اسمه إنا من شرتين كوسو أطي. لبنتي إنت عاد يفضلك فاتي عاد ضيع عادي. تاسوا سورة اللي حكى قال اسمه. بس هو كم إني وأنا كتمني كما اسمعنا إن عاين دماها. هاي كل مرة. سورة وحلا قال اسمه يحوجا الجودة ولي. نلعب الحوجا يرى وعاد عدي فوتي ده. ما يبي عم قدرت كده ما عاد فدي ورت أنا ودت كيس ما هين. من ساق أول حين قبيلة ستة ثمانية نقول مركب عن قبيلة دم عليه فطاعين كل حين ناتو. أنا لو حكوا عن قبيلة عاد فض عاد فيست على ها. خوف سوماليا عاد في ساهين وايو لكن احمد عد معاين احمد اجلد عد معاين هبل وغير هبل وبولا مويه عد معاين سوماليا ايد معاين دبو سوقته يرهب لا ساستي هبل بايري ايدك وين حيت ما مسامر سامع هاد ما دوت ما كجا ما اجلد ما صوت دور بن ملاريا ورما يا الاسبوع اخري يا وحو لي هي مايا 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 عد معاين انما في لقالين ابو احمد شيكلي سمي خري على 40 سعدي على جاه يا عاو سعدي أيوة رأنت ما السلام السلام عليكم اليوم الله السلام عمر خوري السلام عليك سيد ويا مبارك يوسف وهاد الناقش ما يواكوا سلام ولا الواكوا سلام واكوا سلام يا أنا على روح الناقش كي تعرفت من تجي إلا هذا شقالي سيد قال هذا مكتئ هذا شقالي سيد جبت روح عن كانت درست هذا مو هذا قيف كنا قنكر المك وأنا وعلينا أنت سعدي عليك هرت ما سعدي ما سؤال شيء يقول بحاتري أنا قري جرينا على هذا أم لينا يمكن سوق لها ما سي بي ما إلى هذا قدومي أنا وحنا قدومي أنا قدومي أنا وعرا قرا هو قريبا مركم أنا يقبض في المكوية ما قبض أخوة قريب ده بتويتر هذا كتشروه إنه هذا يبه أنا ما بقريب به هذا كور متقنا سعدي مركم هو هذا قريني يا مرك هو أنا حس بيجا كتشين وأنا بركة كم دو محار ورا ورا ما تعب ما دورت أنا بس فيري سعدية سعدية وحوي وحنا كنا نبى نمر وتلقى في بدات كنا هون شيء ده بدن أون قرن أو إسكس بحي أو إسكي يا أو نبض الدفاع يا نركي مركب دماغك ما خونه قو عقول وردت خلاك يجي ما تينه وعدد مارك في واي دالعين بالي ردت كنا وحوي وعدد مشاهدين أول مشاهدين ترى كار ليس أنا مرة كارنا يد نبيت دي يوحي أقل جل سر غير كم جل ردت خلاك يجي ما تين مركب ورتا نبض إيه نالل واسو أحمد فارح وش شيء ببعديد وبعديد صحوي وعدد سويمي وطنين ما إله بعك السرية لكن ده وعدد ما نقصنا بعده ورادو أورما وبرفلان يجنا بس سوينا فيري ده كان واحد سويمي ماتين والله فيري يسوع
ودني نقول لك هذا سؤال كويتيني ما شدي ما كري هنيه هلا مو قيسة هذه سكري تجدي سمان فيري ودني نقول أنا وانا عيو حرق أو شيء كم يدو أرجع مثل مغادو كني بالغاء نمان كاس بخن فوق دوي أنا بخن كم خل أم تاني ودني نقول واحد كم كيران قفتي ودني أنا جي شكل زيلي من الشباب أنكو قانا يا ودني معناه واحد كم كيران هذا عارف ما تقبل كوي مو عارف ما تقبل كتر كشركة واحد عادية the minute أدو ودني ما كوقد بتو there's something going on وحبات قرينا يسام عادي متي مرك الشركة هذا ما يفير عاديك عاديك هو كوقنا بيشان تعرف فيري تصور وكان يوسف ودي هذا حسن زيد هو كده عادي سكري عشان كفتر كفتر ذي وين بس عليه يوسف أدو برجع نمك يدرر كيرين سو تودا نمك معرض كمرك يتقال لهم كيرين وشون قران هو جامك وها وشون قران هو كرش قبيل كس لاندير حقبيل فكروا كويه قبيل لاندير حدينجو كرش مكت نمك نوير تكويه ayaguna jasaakana marka xajiray ayay wax qabsaday marka ayagu ku socod ayagu maaharada dagaal baad dhex maray xataa military oo isku dhaceen marka xisbiyeen SBLM ba SBLM karkooda garabka siyaasadeed SBLM ana karabka military aan moqti marka xisbiyeen marka isku dhaceen waxa xaalad xumaatay waxay dhayn magacan content ka sana ku soo dagaalamaynay oo nafii maal buu qornay dhinga uga tagmayne marka modify waxa sameeynaa magaca moqti hadii waxa sameeynaa SBLM oo NO SBLM in opposition moqti still like opposition still SBLM to opposition ku siin moqta marka adigu waxa tahay marka awdal state in opposition moqta awdal state diin lama ka riixaysa in manku wateena wadiidan moqta marka waxa tahay SBLM in opposition awdal state in opposition mil wutri yo qah at least ana qara iska noqo qof walba diin moqta asanta danka lugna wad kula jirta lug wad kala baxaysa SNM waxa shay ku hada shabeysay ana maxay nabadina لوبك كلش تعلق بكربها أو اللي استين لوبك كلش تعلق بكربها مصدق لوبك كلش تعلق بكربها حسن شقيان ده حسوا كبير تعلق خلاص والله يوسف ماي يوسف ماشي يا هذا يوسف نو ناكس والله ده بساسة مسلمان بيرة دي بس يوسف ورهاد قاشان لين قاشان قاشان والسلام يا صاحب كي وركنا مع ديكو ماشي انت عن تاكو غناكو وما وريرو مركننا تغنيات هلا ميرا هرتو عليك تدبيت لكل قلي مايو marka aad waad maadsantahay waxa doontaadii oran kartaa waan ina meel u taagan yahay ogahay waan in Soomaalida naceb ba tahay oo Itoobiyaan aaminsan inuu yahay yaa doon naftay isaga Soomaali kulma jira ma cid ma anoo aran qabiil Soomaali ma dadan ma anoo heer man naceb heerna kama hadlo laakiin aad waan ku ogahay taas waan kula murmay ba waxay tahay ma taqaana nina taqaana yaa tahay lama jira aad waan ku aqaanaa marka ani adiguna debate gareyna xaq ba maaha هذا غير حاجه انا خبا شغله من النبي نيو هذا الاركت بينا كعاين الحلقه سوسانتي ددك هذه حكوميه انا قبيل معايا قبيل لك ما هضلو بركه انت واخا وي رالي باد خانيسا وني وا بوزو علي ودو ايت كغام واسك ترون ده واخ بدن اورن مايه كوسو كوسو دابا وسي هذا كوسو والمني كي يقول خلناه فريبا سكسيح دي قامو اه و يس باشي كيف تميني ما كقام ساحبانا وانينا هذو كفتنا واحوا وردين مجريك قامو واكفتنا سؤال شيء دي لكي يوسف وفنق مركا لما لها سعدي يكو صعوخ مولا لسؤال شهد محايا هيد سؤال شهد محايا هيد فاضم السؤال شهد محايا كم مغلي هذا الكيمثيق لما عاودة بأولا الوح بضم بار الله هاي يعيدوا الماء يهدي سيدي ويحي ويهيك لبع سنين بالسؤال شو بحيدي ويعيدي معناها ماشي إنكو يرعيدا كإن ماشي الوكا لفقو ما داما فانو في الأرض إيكا تاقن تهي وقول الدني بأوقش الدني جايستان هدى عناقي بيهور قلنو بحيان قولا كالي وحوايا وعرين قولا إيجي إسكا هدى إسو ترينا إسو ميساي marka maadaama la ka shakiye ciidanka ma kala diraysa mise magaca ka soo dhelay oo magac maya ciidan lama ka horta kuwa shakiye maya kuwa shakiye baxsaday markii horeba lagu kuma taagneen waxay ahaayeen aan awl ba kuwadan ugu soo darsaday ahaayeen haddana haday iska baxaan waa duceynina malaki ciidanka waa dhisan yahay aan aad baan maartay isugu xiranahay aan marka arintaas ay ka walwalayna arig ilaahay waa aman weeye ماي والله يف ان كلمه تمارك كونسنت يا سيده هدا كليبا صاحبنا اي كدنبين عيان او وليبا صاحبدي اما هوراي او نقدي اما ميد اها بريق دي حالته عادي اها هدا ادي اد ما لقى عرر ان شنو وخه كليه وركواس الىهم حواجه ما قعي حق دخجليين مركاني هو هوش سوس معلوم اوك سلام انت يا وسام يا انت تاغو كوسا وايي سلامي صعيب بدر او جزا gabadhii oo habartii ahayd aan walaashay radiyaska ma friend geopolitical joogya oo markaan salaamaha taa maxaa u salaantay idhahaayo
ninkaas Israa'iil u taageeraya salaam ku dhahay meeshan dad saasi way istaataa way joogaan adii kormoog dad ka taa islaamis tool ku sheega qofeebal islaami kartid qofeebal gaashaan isbahan Yusuf ilmaantii oo dawaa way idin waxa gaamatay leeyahay tamwada ku jeednaa sawirka iska soo bedeshay waxa way YouTube kamiyaa arintan influencer-ka sawirka noo sheeg bal maxaa lagu dhahay soo bedel style kuma lagu dhahay ayana dawa ku amaato aan gacabsanaa kudhiiti maanta bafaan war waa isla kaftamaynaa laakiin aniga wallahi waa qoslay maanta xalay iyo shalay iyo faadimo waxaan la yaabanahay tamwada mahadnaysa ay halay ugu tiray samowada khadka kaafin walaalo dawirka hadda caadi isashwaalka ah xataa may gudhiibaayo marka anaga sawirkiidka iyo taayga iyo kaasa aniga listener uu ii yahay maqta in ma hadda shaashadeeda listener uu yahay maybe dadka speaker hata inay la tanriin algeyaa balki cilada ku dhacay warta moodo soo laaw saaxiibow inaa sheekadaad maqlaba rabaay waxa isdaba socda waxa igu qosol badan waxay ahayd maalmahan ayti weerarada ka socday soo shee baashaan twitter way badnaayeen laakiin kii ugu qasalka badnaa wuxuu ahaa markii unknown qofka Twitter 2022 ee markaan ku soo biiray ilaa iyo hadda aan ku aqaanay inuu dad maago inuu qof caayo inuu qofkii ka fikir duwan maanta aan shaqo ka dhigto inuu maanta troll gareeyo qofkaas harassment ku sameeyo cyber bullying yaqaano macalinku awliba dad difaacayo markaan arkay kaas ay ku yaabnaa sir dadku yaani you know ina adiga qadiyada siyaasada meesha aaminsan tahay aad ka taagnaatid wax dhiba male ina ka fikir duwanaatid dadkana wax dhiba male taas anaga dhan isku fikir min laakiin maxaa kugu qasbaya saadiyo ina difaacadaadi saadiyo haddii ayada brush xara dadka la dhex wareegay oo ayada ay dadka la dirreyso oo qof kasta iska caynays just because saadiyo ku team ah ka gaama u shaar digana saadiyo difaacad salaan ka digano yaa maqta labada ani waa la yaabay do you have to protect saadiyo arintaas barka waa ku hayo waati code waxa la dhahay aan la yaabanahay lama mid waaye hadda cyber bullying ka sheegtay blackmailing ay dadkan codada laga haya ma garatay number 1 number 2 waxa la yiraqaybtoodna waaba marka waaba ciin isaga uu qortay oo dadkaas aysteen marka xaaladu waa adag war hooy ama waa sheekay iga weyn aniga war fahmin taas walaahi waa igu cusubtay kale waa duuban doonaya meelaha joogya kuwa kale u duuban waa joogan iska kay duubta no problem laakiin aniga waxaan la yaabanahay waxa waaye aniga qofka maanta adan by the way de marqaati ka wadeeyeen ya they all know inuu dadka adaga oo la dagaal aniga dooro biima cabtaa waa cabtaa qof in isku qabano maanta sidee dhigay harkaysa just because wuu ka fikir duwan yahay siyaasadu uu soo boosti gareeyo qofkaas ayuun baa ka duwan markaasuu qofkii cirdigii sharafkiisii iyo qoyskiisii iyo qabiilkiisii wuxuu dhaafay mal people come here and defend him I wonder why wuu kidifay adiga inaa shaatigaaga iska dhiiqayso just because of someone aadan aqoonin laga yaabo inaa maaragtay walaalii ehel hoos u keenaad cishan kirin dadka aadan ka qaban kirin siyaasadaada ma iska wada taas waa igu yaabanay labadan bir waxaan arkay Faadumo arrimaha hadda oo la wadwado waxaan dhageysanayay wasiirkii horeeto oo Cabdisaciid wareysigiisa aan saaka markaan soo toosay aan kuwa bariisay BBC waa soo daawaday kulli dad baa markaa waxay dhahayeen Al-Shabaab waaye kuwo kale waxay dhahayeen falanqeyntii aadana sii dhageysanayay mufti aan qaarna soo akhrinay kuwo waxay dhahayaan kuwaan baa Al-Shabaab waaye si joogo horta dowladdeenu Al-Shabaab ma dowladdeena markaan dhahaynana waa dowladaheena yacni ama ha ahaato hadda joogto ama tiin soo martaa ahaato hadalku uu tuusti garays mi karaa anisa waxaa ciil iga qabtaa markaan arko wareysiyadii maha salaad uu bixin jiray markii uu mucaaradka ahaa oo meel kasta wuxuu kusoo qorqori jiray oo aad ku foosho xumaa mar uu qabiilka ku weerarayo uu dhahayo isakiin celinaynaa oo kale uu qabiilaynaayo bahasha mar uu maaragtaayey uu dhahayo Fahd Yasiin oo markaas kale yina sugida qaranka ahaa Al-Shabaab waaye ana marka la yaaban why u xasmeena because you know maxan bun he knows we know okay dadka la marin habaabinaayo iska yiri marka maxaa ku kalifti karaa si oo nin kalibaana ah dalka xilal ka soo qabtay mucaarad waa ahaan kartaa but you don't have to ina dhahdi kaliye in sugida qaranka ay Al-Shabaab ah ikraan tahay la saadile meelaha ina la taagnaat waa wax laga fiican yahay ma si kale waxu mucaarad you know that's how I used to feel taasana dhig hadertan markii uu ka dhigay xilki ay gruubkan la wareegeen baa Fahd baashiyo dhan dhiiqa mariyeeno Fahd ku soo isaagu wuxuu yiri mahad salaad baa Al-Shabaab waayba alaar marka hadduu mahad Al-Shabaab ahay xildhibaan qaran ahay adi taliyaha nabad sugada aheyd maxaa wax uga qaban wey waxayna ugu daysatani
you were telling about together, right? Haddu al shabaab ham hada kuga qaban way ismaana meeshi markaa waxa meesha ka soo baxday asii waa ku dhigi jiray ana iska dhah yaani waxa hoos u dhacay sharafti iyo qiimki abiiski dhan ee qaranka amnigi sugi lahaa ayaa hoos u dhacay kii loo dhiibay oo shalay shabaab way la dhahay oo fahad fahad taayib shabaab way asigana haddana asiga kaliyihiin nabad sugidda laga dhigay asigii markaa maalin habeen xul taagnaa jiray ikraan tahliil fahad aad dilay fahad waa al-shabaab u dhigi jiray hadda ikraan tahliil ninkii dilay xafiiskii dhan aa lagu dhiibay adaa faylasha haye ma cadeynkeenti soo xirtid markaa anaba ahay markaa balfiiri waa inayna seekeena dheelayaan ujeedaa mogta siyaasiyiintan ma jirtaba war shacab baa hogaamisaan war qarankiiba amnigiisa sugaysaan war cadow waay argagixisada aa la dagaalaysaan you don't have to maaragtay allegations inaa iskasa samaysaan oo macno lahayn dadkana aa ku lumisaan kalsoonida ay systemkii dowladnimada ku qabi lahaayeen ma aha mog bal haddaa ilaahay idinku dhaariyee labadii nin oo xafiiskii amniga qaranka ugu sareeya loo dhiibay hadday saas isku dhadhahayaan social media maalinba midna taliyaha amniga nabad sugidda laga dhigaaya ka waran shame sooma taas waa waxaan leeyahay shacabka ayagii aan markale kala safanayna ma ahan kana ahay kana ahay kana ahay aan dhahayna haddana mogta ayagina ayagaa marta isku fifiiqayaan waa shame now wasiirkeenii maxaa la taliyihii amniga qaranka soo maraya cabdisaciid hadaladiisa markii laga reebay inuu politically iska dhigaayay very correct laakiin dhowr hadal oo xoogaa la dhibsan kara waa ku jireen oo ay ka mid tahay inuu ka jawaabin markii la dhahay al-shabaabka argagixisada uu aqoonsan tahay iyo in uu u arkayba inay shacabka qayb ka mid yihiin ani taas xoogan waa yar dhibsan because shacab ma aha al-shabaab al-shabaab oo argagixiso wuxuu dhahay koox shacabka waxaa la rabaa yiri dowladdu maadaama iska jiraan taho xataa hadalkooda isaga celin karin ethiopia hadda keliya waxa iska celin kara waa inay shacabka kacaan u dhaha maxaa laga samayn karaa baa la weydiiy shacabka ha kacaan yiri iska celiya haddabaa la yiri maxay shacabkan wuxuu yiri kooxda keliya oo ka hub shacabka kooxda keliya oo ka hubaysa oo ka awoodalo strongiga waa al-shabaab marka annaga iyo shacabka isku katog annaga iyo al-shabaabka isku katogari ma geli karno haddaa shacabkan because wayna dilaan magac bay wataan astaan bay wataan dhaqaaley soo qaataan dadkay ku dilaan dadkay baadaan way gaalaysi so they're not one of us sooma xoogaa kaas waan ka yara diiday aniga oo aniga iyo al-shabaab isku katogari ma geli karno waa intiti madax bannaan oo dadka inay dhiigooda bannaystaan caadaystay oo horor ah waaye marka ayaga awood hala bido waa arrin siyaasadeed because taas aniga ma kula dagaalayo markuu dhahaayo hadda ka hor baan waxaan iri in MOU-gan ethiopia lala saxiixdo waxay fursad u siin kartaa shabaabku inay dad ku shaqaalaysiistaan oo ay dhahaan shalayna xalanay iyo ugandes iyo afrikaankaana aynu ka hor taagnayna iyo gaaladan maantana ethiopiyadii shalay 2007 aan la dagaalnayba haddana dib noogu soo socda sooma aragtaan marka hala kaco waxay u noqoneen wadiiqo ay wax ku shaqaalaysiistaan that's what I said I agree with him inay al-shabaab xoojinayso fikirkan oo MOU way xoojinay oo waxay rabaan inay dad badan ku shaqaalaysiistaan ay dhahaan soomaaliyadii aan oo dalka muslimka boqolkiiba boqol adduunka anaga aan ka ehen waan kana waanal ku yimi ee hala kaco soomahan laakiin waxaanba ay si loola yaabin shabaabku soo kan muhtaar roogoogu inta lala heshiiyey uu ka soo baxay oo ku kaloo zakariya la dhahaa waa jiri jiray kuwo kaloo badan oo anigana aqaan idinkana taqaaniin oo laga yaaba magacyadooda inaysan official ahayn ay jiraan oo dowladihii ku jiri jiray way iska jireen weligood oo lasoo xareyn jiray mogta I wonder taas horta ma kula yaabin oo waa macquul in waa nala dhihi karaa siyaasad ahaan al-shabaabku waa haddeertaan dagaal bay u diyaarin karaan ee ethiopia kula dagaalamaan way isbalaarinayaan dad bay ku shaqaalaysiisanayaan waa siyaasad ahaan waa loo falanqayn karaa taas laakiin waxaan marnada dhihi karin awoodda soomaaliya ma jirto dowladda laakiin awoodda al-shabaabka ka weyn sidaas daraaddeed ethiopia wax naga celin kara oo al-shabaab ahayn xoogaa asigoo la taliyay amniga qaranka soo maray mas-uul dowladeed ahaa wasiirkii arrimaha dibadda noo ahaa inuu dhaho aa waa laga fiicnaa iyadan aniga labadaas xoogaa iimahaas baan hadalkiisa kala dhex baxay laakiin dee waxaa ka faa'iideystay team m b b baa waxay uga faa'iideystay si yaab leh intaas baan anu falanqayntayda ku koobahayaa laakiin mahaan ku yaabna aan fadhinaa mahaan ku yaabna ma aragta aan fadhinaa waa idiin soo naqay waa maasintaas adiga axmed ku soco kikame waryaah kimaawa salaamayaa iyo adowa hadalkii wasiirka hadda laga hadlayey sacdiya horta aan la kaftame wasiirkasa waa soo wada shaqaysan soomaa adiga laftaadu nabada nolol baa ka mid tahay marka qoladii kasoo shaqeeyey dowladdii nabada nolol oo dhan waxaa laleeyay argagixisaday la shaqaystaan dee anugu ma garanayno maalinba mid baa soo baxaya laleeyay sacdiya is next maybe or she's on the line somehowwaxaas wax lagu kaftamo ma ahana mayo warsacadiyawaaakusoohadda ninkii aan ka hadlaynay ninkaas ilaahay ha caafiye baa wuxuu maalin walba soo qoraa
مهد سلاد كازن بلا ورديق لي بربغان ديست على الشباب سعدي علمي وصغرى ما تزاس سكرا عيا ما كلا waxa uu soo qabsaday hadalkii oo markaan soo galaan kugu eri oo booyi soo daray maygabo tamar hore waxa hadal walaahi waxaan ku hadlay ahmed oo teeda ka soo dhigay dul maradigu maxaad ugu soo jeedinaysa maya maya adigu waxaad ugu soo jeedinaysa ahmed ani ahmed aan shiinayna anay rabtaa ma faan anay rabtaa inaan kirbaashi ma faan usiga I know ay waxaan ku irodaa maxaad maygayga soo seesay waxaan sheego ba ma aqaan afki waa joogda gabeen aan hoos iska fadhiyo oo wax iska dhageystaan go'aansada marka question ka hadda adiga jeegaysid exactly sida sanar you know you think you were listening to me marka my question was and the dadkan oo kuraasta soo qabtay political elite and politicians finger pointing the government shacabka waxaan ka dhigi karnaa now my question was defamation wax la yiraahdo Soomaalidu ma garanayaan lawsuit mi jirta miya but somebody should be made example of this then maybe it would end this finger pointing it's getting ridiculous wala haa ayay ku socdaa Soomaaliya leedaa oo arreeda lawsuit kama shaqeeyo walaha la iska rifaa dadkii waa dhinkoodii la daadinay qofaba wuxuu ku faanayaa waxaanu ka dilnay buu kuleeyahay 100 iyo intaana waa ka qabanay buu idaacadaha ka leeyahay laakiin hadda dawladdoodi ku sheegaysa al shabaab nolosheeda ma arkin aan Soomaali ka ahayn iyo whole government you telling them they are shabaab you know individual waaba wax la gartay laakiin one is calling the other one al shabaab qofba soo qaadanay this president xulee waa al shabaab ki kala soo qaadanay ki hore waa al shabaab dawladda dhan baa al shabaab la leeyahay war wax ayay siyaasiyiinta baa hadana al shabaab isku yeereysa aniga I've not seen it's big deal to me somebody says to me al shabaab are you crazy marka something is not right ayo dadka hadaba adigu wax la yaabaa inaad deekeen yahay xagaa markii damaanad la dhana Soomaalida oo dhan baa sidee u fikirta hadalka aad dhigayso Soomaalida oo dhan sidee u fikirta waa sida iyadoo dhan baa shabaab sababtoo ah isku sibay u fikiraan waa extreme waxa uu markaa diidan yahay qofka Soomaaliga extreme buu ku noqdaa waxa uu markaa jecel yahay inay extreme buu ku noqdaa marka the all about shabaab television waa fikir extreme noqday qofka Soomaaligina in by nature waa extreme marka Soomaalidu waa fikirka shabaab baa oo in ku jirta midba dhinac u wataa ama siyaasada ka dhigto ama qabiilaha ka dhigto ama diinaha ka dhigto haddii diinta gaana xagjir buu iska noqonaya qabiilkiisa xagjir buu ku yahay siyaasada xagjir buu ku yahay nolosha kale xagjir buu ku yahay waa marka nature-ka Soomaaliga al-shabaabka tiigisa ka samaysan waxa aad u la yaabtay being extreme is one thing calling somebody al-shabaab those are a terrorist organization waa waxa aadiga sidii western ka difikiraysaa anoo arbaa inaan sidii Soomaaliya kula shaqeeyo because who are you if you like aadad ilaash kasta sidii dunida horumartay ilbaxa ilaash aniga waxa arbaa inaad mention waxa weeye Soomaalidu aniga mar hore aan sheegay erada Serengeti sama taqaanis oo kayaani baatay Soomaalidu basically waa Serengeti eradaasi ku jiraan Serengeti een libaax wuxuu cunaa inta ka caawad weyn yahay shabeelku wuxuu dilaa ku ka weyn yahay aniga marka waxa tahay self hating Somali ba tay if you say calling Somali all these names self hating juba maqli jiray self hating Somali ba noqonaysa ayay waa baa haybe ii kale soo socday xagaan ka hayn waa qof Somali oo naftiisa jecel ba jiray qofku naftiisa uu jecel yahay waxa lagu yaqaanaa inuu xumaanta ka ilaaliyo naftiisa marka aanu noqono ninka hadalkiisa waa run shabeelka isku wada eedeynayaan Berri marku Xasan Sheekh tagana haddana waa lagu eedeeyay marku tagana waxa la oranayaa wasiir Heber baa la shaqeyn jiray een Mahad Salaad baa la shaqeyn jiray Fiqi baa maxkamadii ka tirsanaan jiray Koobay baa Al-Shabaab aha Xasan Sheekh baa la shaqeeyaa farmaajiye maamulkii baa la shaqeeyaa waa accusation waxa weeye macnaha xaqi civility ga inaga dhintay war qofka siyaasada isku haysan laakiin ha fogeyn fogeyn agaarsiinin mesh een anigu uma malaynayo aragtideeda madaxda sare ee wadanka dad al shabaab elementiis ku dhex jiraan dawladda oo yeah of course nobody hadda dawladda maxaa soo siyaasadeeda hadda soo qortay inay shul ka buuxaan laakiin top leaders wasiirada iyo madaxweynaha iyo raisul wasaaraha iyo policy-ga xukuumadaha iyo ma kamid tahay taa waa maya laakiin dad hoose oo laga yaabo qaar ka mid ah meel security position iyo wanaagsan joogan iyo ama wasaarada ka shaqeeya ma kamid yihiin cid diidi kartaa taa ma jirto dunidana way ogtahay wadan wall of wada ka jirtaana waa saa laakiin in aan lagu sameeyana waqti dheer fiqaansa laakiin in la yiraahdo dawladdan xukuumad dawladdi aan xukuumada weeye waxay dawladdi xukuumad waa kala gaare dawladdu waa taa Soomaaliya xukuumadii in farmaajo waxay ahayd in ashabe xukuumada Xasan
الشباب بيو شخص قفك سوى قف عقلي سكابيني هاي عن عركتنا لهين واي ولا دقالمي انا دي لا شقيان ما يدير لقالان واي مدحينو دينو لقلي واي حي هدايبا ولا شقيان اليهين ولا شقيان ما تدك عن دين ميكو ولا شقيان دي عقلي انا سيني تدك عن دين ميكو ولا شقيان تعرون ديكس اودي قيب صلى الله عينو دين بيقلي لهين هدايبا ولا شقيان تاتاين بدن هاي وحنقول اي سومالي دا واحد كتير فكر كيد وحنقول اي هاي نين ويبا نينكا او دي هاي guuxu rabaa inuu aakhiro ka karo meel daro mid labaad aan rabaa inaan ka hadlo waxa ay tahay waxa ceeba siirkan galiya maaha waliba wasiir arimada wasiirka hadalkiisa anigu waxaan ku gaabeen u arkay inay tahay laakiin meelaha waxay la gashay khaldan waa sax laakiin waxaan u qaatay general inay tahay in wiilayay dawladda weyn si aad gula hadashaa waka nin afmaalana maaha inuu diwaan qani metel wasaaraha aha waxa ka horeeyay cawd sheegay inaan dawladdiiba jirin wax baabacay meeshu tahay jabuuti aan ku xidnaa maalin dhan oo waaway habar aan sugeeyay inaan arko waxaan noo caasbaaday dadka posishinada topka soo qabtay inay qaabkan u hadlaan xaq mawlay maya waxayna tusaysaa dadka aynu shaqooyinka u dirsanaa ee inay unqualified yihiin if you have a phd from Hartford or adan waliga xafiis fadhiisan waxba ma dhaantid qofka reer odayga caaqilka ah ee reeraha soo xukumay ee garta naqay ee dadka kale kiciyay dimasho iyo nolol xukumay ee waxa weeyba ka experience badan marka waxa ina qabsaday dhalinyaro intii la soo qaxay kacday qurbaha ka soo qaatay waxba kama yaqaaniin siyaasad waxba kama yaqaaniin dhaqankiisa waa kadibna waxa la hayaa institution baligeeniya raisul wasaareyal madayo fit marka ethicskii xitaa siyaasadda ma yaqaan ninku markuu heerkaas kala gaaray waxa jirta ma sheego sida uu wuxuu og yahay uma sheego hadii xitaa khalad digu soo damage information uu yahay ma sheego waxay ku tusaysaa naciif inay yihiin dadkan aan wuxu waxay ku tusaysaa inay in experience yihiin dadkan aan wuxu diibayno waxay ku tusaysaa inay cunfi ama qabiil ah ama cunfi staystay dadka buuxo oo rabo inuu kan meesha ka rito kaliya fikiraya aan qaran dan qaran iyo ummad uusan u fikirin marka ummadana inuu wuxu diibayno ba quality-geedu saayay waa inteena social media ka hadasha oo wasiir laga dhigay muxuu marka oranayaa dad wuxuu social media meel awl bin maxayda ka oran jiray inuu oranayaa starbucks sida ka oran jiray iyo space intii oranayaa dowladdu secret bay leedahay secret kaan ilaahay aakhira gasho qaarkood aad tagto nin baa la wareysanayay Mareykanka marka oo aad high position yahay marka ma jiraan baa leeyahay waxyaalaha aad sheegay dibriga ha wuxuu yidhi information kaan ayuu yiri 100kiiba ma 80 baa xamaashan la geliyay I'll send to the graveyard taskani ma baan jiraa marka nidaamka dowliga ma baan jiraa waa ciyaal yar yar oo aan waxba qurbaha ku korayo waxa weeye aan experience sodon sano inuu bilaa dowladna hayn marka wasiir dowladeed goliba ka xaq jiraa wasiirka arrimaha dibadda absolutely uu ka xaq jiraa wasiirka arrimaha dibadda siyaasad waa a political way hanso ko waya siyaasiinta wasiiradu dunida kama aha siyaasiin hadaanay ahayn elective and MPs sida UK oo kale aad isareen parliamentary laakiin hadii xasa shiqaniga wasiir hada maay magacaabo waxaan ahay u shaqeeyaha madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliya ee maahi politician because nobody doorti ma jiraa nin baa magacaabay marka rabaana hadii aad xafiiska madaxweynaha biyo aan xaqday maalin siyaasada